ciidamada qaranka somaliland ee gobolka buuhoodla ku sugan guutada 59aad ayaa qabtay munaasabad lagu xusaayo 26-ka juun. ciidamada ayaa soo bandhigay fantastiyo iyo gaadhka ciyaar lagu weyneynayo xuska ah maalinta 26-ka juun 1960-kii markii jamhuuriyadda somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystay ingiriiska. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gaashaan la dhexeey maxamed deeq ee kana warbixiyey muhiimadda 26-ka juun. aan magaalada buuhoodle ka taagnay calankii jamhuuriyadda somaliland, taasoo aanu ku maamuusayno 26-ka juun oo ah maalintii ay ummadda reer somaliland ay ka xoroobeen gumaysigii ingiriiska. sidaas darteed waxaan u sheegayaa dadka ku nool deegaanka buuhoodle in uu dalka iyo dadku ay yihiin somaliland. dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta guutada 59aad ee gobolka buuhoodle, waxaanu farin u diray ciidamada maamulka puntland. waxaan maqlayaa nimankii puntland ee qaska ka waday magaalada in ay u baxeen baadiye oo ay rabaan ku dhibaateeyaan dadka masaafirka ah, ama koonfurka ka yimaado, ama waqooyiga ka yimaado, dadka taraag leeda baabuurta wadata ee masaafirka, inay sida dhul jiifkii oo kale ahayd meelaha harka dhigteen baa lay sheegayaa oo la leeyahay waxay yidhahdaan baabuur baan canshuuranna. de meel canshuur waxaa la qaada dowlad meesha ka talisa iyo canshuur qaada. meel aadan kaba talino 300 kilomitir oo Itoobiya dhexdeeda aad ka soo wareegayso inaad tahay canshuur baan ka qaadaya wax aad loola yaabo. buuhooda gudisayan joogin canshuur baan ka qaadi karin. baadiyaha iyo meelaha la leeyahay way goosteen. odayaasha dhaqanka iyo isimada iyo cuqaasha waxaan leeyahay meel qof walbaba meel waa leeyahay oo dee haddii dhul jiif lagu sheego xamar baan maqli jiray ku nasiibsaa ka jirtee buuhooda kan ku nasiibsaya ka bilaabmin baadiyaheeda. odayaasha cuqaasha waxaan leeyahay buntland wax la dhaha ma jire wiilashiina soo qabsada la leeyahay meelahaas ay dhul jiif noqdeen oo ay xarka dhigdhiganayaan ka soo qabta. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka somaliland ee ku sugan gobolka buuhoodle. waxaan u sheegayaa ummadda somaliland iyo ummadda deegaankan aanu joogno ku suganba in ciidankani uu yahay ciidanka qaranka somaliland, deegaankiisa iyo dalkiisiina uu joogo. wixii macnaha waxa weeye caqabad ay ka hor timaadana uu isdifaacayo, gabcabira ku qabanayo dadka xarkaa dhigtay, sidii macnaha waxa weeye taliyaha howlgelinta uu sheegayey ka yimid garowga iyo inta ka shaqeysa ee ka soo wareegay xadka Itoobiya inaysan meeshan waxba ka ahayn, waxna aysan ka qaban doonin. ciidamadan qaska iyo foodada ka wada buuhoodle wiilashiina yarar ee puntland ay leedahay tababar iyo waxbaanu ka keenno, waxaanu leenahay deegaanka meesha uu yahay waa la ogyahay, deegaanka iyo dadkuba meeshuu yahay waa la ogyahay. mana yeelayno in dadkayaga la dhibo oo horteeda lagu dhibo, umana dul qaadanayno. haddana waxaa la leeyahay meelahan xaggan dhinacyadin iyo meelahan ay ururdayaan, haddana anagu magaalada buuhoodle gudaheeda ma joognay. arrintaas uma dul qaadanayno.